gabadhan ninka qaba hooyadiis ayay la deganeed balse ayadoo uur leh ayay habartu dishay gabadha haddaba maxaa gaaray maxayse sodohdu kula dhaqmi jirtay gabadha inta aanan u gudagelin muuqaalka oo dhammaystiran marka koowaad fiidiyowga like saar haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusubna nagu soo biir soo dhowaada saaxiibayaal mar kale intaanan qisadeenna maanta bilaabin daawade hal su'aal ayaan ku weydiinayaaye ma saxan tahay in gabadha sodohdeeda lala dejiyo haddii uu arrinkaas kula saxan yahay qaybta commentiga noogu soo qor haa haddii uusan kula saxnaynna qaybta commentiga noogu soo qor maya aan u gudagalna qisadeenna gabadhan waxa ay la deganeed sodohdeed ama ninka qaba hooyadiis gabadhu waxa ay ahayd gabar masaakiin ah gurigana ayada ayaa ka shaqeey jirtay ninku subaxdii ayuu ka lihi jiray oo shaqo ayuu iska aadi jiray gurigana waxaa ku wada noolaay saddexdooda oo qura waa maamada waa gabadha iyo wiilka ay maamadu dhashay waxa ay ahaayeen dad guri qura ku wada nool ninku maadaama uu ka lihi jiray oo uu shaqo aadi jiray marka uu baxo maamadu waa ay soo bixi jirtay kadibna gabadha ay u imaan jirtay waa ay ku qayli jirtay waa ay dili jirtay mar walibana waa ay canaani jirtay gabadhu maamada kuma aysan soo afceli jirin oo waxay ahayd gabar iska maskiin ah maamada inta gabadha ay ku qaylido ay haddana dili jirtay waxa ay ahayd maama aad u adag maama naxariista ay ka guurtay waxa ay dhihi jirtay aniga ayaa addoon ii tahay wiilkayga ayaa ku qaba wiilkaygana aniga ayaa ka mas-uul ah oo wax aanan raalli ka ahayn ma uu samay karo gabadha ayada ayaa guriga cuntada ka diyaari jirtay ayada ayaa dharka dhaqi jirtay ayada ayaa hawsha dhan qaba jirtay intaas kuma aysan ekaysan jirin markii ay cuntada kariso cuntada ay qaadi jirtay oo maamada ay u gey jirtay si cuntada ay u cunto maamada sidaan yeelaysa oo waxaanu dhan loo qabanayo guriga waa laga soo hagaaji jiray gabadhan ayaa guriga ka xaaqi jirtay cuntadana ayada ayaa u gey jirtay waxaas oo dhan oo gabadhu ay samaynayso uma ay jeedee waxa ay mar waliba ku dhihi jirtay hadalla aan gabadha munaasabkeeda ahayn gabadha ayada waa gabar iska maskiin ah qayladii iyo dilkii waa ay la qabsatay waa inay iska aamusi jirtay ugu dambaynse gabadhu uur ayay yeelatay waxa uu waqtigu iyo waayuu isgurana uurkeeda 4 bilood ayuu noqday qof waxa uu barta waa baaskiisa ninna caadadii ma joojiyee maamada maalin maalmaha ka mid ah cuntadii oo gubanaysa ayaa maamadii u soo kartay kadibna dibadda ay u soo baxday waxa ay u timid gabadhii oo meesha alaab ku dhaqaysa waa ay dishay ilaa iyo gabadhii ay ka miir daboolanto gabadhii waa lala orday isbitaal ayaana la geeyey inta gabadha isbitaalka loo sii waday aad ayay u dhiig bixisay markii isbitaalkii la geeyana ilmihii waa ay ka soo dhaceen qisadaas xanuun ka badan ayaana gabadhan ku dhacday waxa sidaas ku sameynayana waa sodohdeeda ama hooyadii ay la deganeed oo wiilkeedu uu dhalay ugu dambeyn haddii inta la soo gaartay waa ku maasadna daawashada muuqaalkan fiidiyowga like